kulanta waxaanu wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka dhabka hadal qaybtan waxaynu si toos ah ugu eegaynaa gobolka Tigreega maamulka cusub ee dowladda federaalka Ethiopia ay u magacowday gobolkaasi ayaa waxa ay soo saareen amarro culus taas oo lagu sheegay in hawlgallo culus ay ka bilaabanayaan magaalooyinka iyo deegaanada kala duwan ee gobolkaasi kuwaasi oo ah awaamiir la dul dhigay dadka iyagu ee hubka haysta ee gobolkaasi ku sugan hawlgalkan iyo waxa lagu micneeyay iyo waliba sida ugu saameynaya gobolkaasi iyo qaabka loo bilaabay iyo xilliga la bilaabayo ayaynu qodobkan ku eegaynaa falanqeeyaha barnaamijka dhabka hadal jaamac galad ayaa dhinacayga madax fadhiya isaga ayaan su-aalo badan ka weydiin doonaa arrintan waxa ay ku qotanto iyo weliba ujeedooyinka ay dowladdu ka leedahay jaamac soo dhawow bal horta ugu horeyn xaaladda gobolkaasi daawadaasha dulmar intayna u gudagara arrimahan kaleeto بسم الله الرحمن الرحيم ان مر كلا وان سلام يا غودان بورت شعبك الصوماليات ميل كاستو اي جوغان بوحان لي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان انت سكديب مر كلا فيريو ان حالد غود ديغان كتريغ دي وا اسكا عادي ددكي لغيين با جوغا ميش ان هداي عيدان تاي اي هداي مامول تاي اي وكاسا ددكي لوغو تغينا واخ بورها سارن اي واخ غريا هوستا كغا جيره هي نوقدين ها مركا een ni horta maamulka iyo hawlaha guud ee deegaanka Tigreego waxaad moodaa hadda waxay ka bilowda in ay maaragtay een soo kabashadooda iyo dhismahooda iyo waxa hadda la aanba qaadayo dhawaan madaxweynaha maamulka Tigreega ayaa waxa uu soo saaray amar maalinimada sabtida ahayd oo uu dib ugu laabtay deegaanka in maxaan ku idhaahdaa ay to ay madaxweynaha dawladda magacowday ha mulu nagaaba leh wax noocaasa waxa uu shacabka maaragtay oo koow iyo la hadlay markii wareysay farriinta wareysay wuxuu u diray qoladii shaqaalaha dawladda ahayd ee maaragtay dhinaca markii siyaasadda laga yimaado wixii ka soo haray adigu qofkii aan magacaabid siyaasiya aan ahayn ama xil siyaasadeed aan haynin oo dhan ayuu u yeeray oo yiri waa inuu iska xaadiriyo maalinimada isniinta ah isniintii shalay ahayd goobtiisii shaqada waa inuu iska xaadiriyo buu yiri dee maxaa la is xaadirin meeshii dadba ma joogey dadkii hay'adda iyo intooda badan ku jiraan nimankan siyaasadeed Tigreeguna dee ama wardiyaha ahaado ama madaxweynaha ahaade inta u dhaxaysa ay waa siyaasiyiin weey waa wada siyaasiin kasta oo maartay meesha jooga qaab siyaasiya unbu ku shaqeynayo oo dadku hadaan xitaa loo aqoonsanayn iyaga isoo aqoonsan inay siyaasiyiin yihiin oo maxaan ku leeyahay taasa meesha ku jirta in si marka amarkaasi uu u fulay de inagu ma ogin wax la soo doobay iyo wariyaal ka waramayo oo dhahaya intaas oo meelhebloodna qof u baaso waxa intaas oo qof baaso waxa haadirtay meelhebloodna intaas oo qof baaso waxa haadirtay xafiis heblaa shaqaalihii joogay ma imaanin wax warbixinta noocaas soo tabinayna mayna arkin ha marka de kulli iyaga unba maartay iska keen ogo haday shaqaalihiisa soo haadiriyeen iyo hadayna isa soo haadirininba waa mid iyaga u taala muhiimadda marka barnaamijkeena markan ku soo dhawaado xaaladda guud ee deegaanka Tigreego waa sidaas waa de meel banana dagaalku ka socda oo waa lis eriyanaya oo de si maartay qolada maartay qolaba qolada kale unbay maartay rataa inay faylaha gooyso meeshana waxa weeyaan wax war oo rasmi ah laga maartay sheegi karaahay ilaa iyo sir rasmi ah loo fasaxo warbaahinta iyo internetka oo qof walba wax agtiisa yeelo uu soo duubo xataa qof la wareystay wax macna ah ma sheegay way hagaag aad maashna jaamacow waxaan ku soo laabanaynaa hawlgalka waxa weeye maanta bilowday oo horay uu uga dhawaajiyay mulu neega hawlgalkaasi muxuu yahay ujeedkiisa hawlgalku horta waa hawlgal maaragtay ismuujinta maamulka cusub yaan ku tilmaami karaa marka maaragtay laga hadlayo sababtoo ah guryaha magaalooyinka Tigreega wax baaris ay u baahan yihiin ma jiraa niman baa horay u baadhayba oo wixii yaleba niman baa horay u baadhayba marka aanu hawlgal guri-guri ah la sameynaya oo lagu baadhayo oo hubka keena iyo maxaan ku leeyahay waxaas keenadaasi yacni waa wax un maaratay iska si kala marka inaga maaratay ku sii fogaanaynin madaxweynaha cusub waxaan leenahay shaqada horta qabso waxaana uu ku baaqay ama uu soo saaray amara baaritaan buuxa in la sameynayo shacabka wuxuu digniin ku siiyey in qofkii loogu tago ilaa muddo maaritaa ay tocayiman maanta waa in hubka lagu keena buu qof walba kadib hawlgal baa bilaabanaya qofkii gurigiisa loogu haddee amarku maantu soo baxay isla maantana wuu fulayaa oo la yidhi dadku waa la baarayaa qofkii markii amarkii uu soo baxay ciidankii la soo diray waxa la yidhi qofkii gurigiisa loogu tago qorina maxkamadda lagu geyn
أنا صعب هذا حدي الله يهدي أحمد بالوقفان معنا سواء كان فرصة مركزات كي أقوليه كوجي أم قريه أم ماله لوجو تلا جل حدا ما بلاهم بس أبتا أمر كمان توم بعلم مغلي وحشة يسي شري ما أنا مورا هين وبعدين أبو أمير تصل فلما يو رئيس الوزراء هتجي وتليه أيضا كتجي مدحونا هتشوي ولا وضع هذي قف ولا بواحد لي قف ولا با واحد لي قف يلوه كي قريه يرساس تكيننا مشرو ويشرن ملا أن أركي محمد كل هذا يتو أيضا كدولة ضد أي قريه وجي جينيان عيال مارتيجر أدو عيال معنا ملا واق وقرية جيني إنمن مارتيجر حقا في رقاون أو يعنى للي هي قرية جيني يان أو هم كأرورنا إسك أرورنا يان للي هي أو تي في وده اللي قصي دينا يوان أركي لكن ده تحسنا أمر بوحمينا هين تنا هذا أمر بصوبه هاي أمر كمر كصوبه هاي قف كي قرية صوبه ده لاركو ده وان ندعى لشيء ده ولا سكر دين كودي ما حلا ما قاني بيشت الودي لي محن كورا لو عادي ودي قال لهم هنن كم يدقوري سووا تدار أو تو مركو واو معناه حس عدون دقات تذكر ما يشك شو جانا أفتكر هيك ما يقانا هذه حتى ما يش اللي جي مركو قف هذول حتى وارس ديبي ما فهم كران ها تذكر هيك ونعرف حواش قاعد ما يقانا هذه أنت تغير سياسيين تام وهي أنا كقرابتي مركو هل كان دبا كسوة شهية كي مركو كلام حال الجري سلوه تجنا شرع قال له هرجين قف الله لا يقف كي جوري سقري الله وتهو شرعي الله هرجين بالي هو هذا كذا كتشله هم كهدو يه الشرعي حتى ها ها حتى هدو شرعي هاي ما هدو شرعي دري اللي لجري ها هدو شرعي هاي وجوري قال له وين هذا شرعي اللي جوه هرجين هذا صاوا ذا هدي أسكر كاهر ما تنا حبض بكو غرفان إيه مركو النوع ونكاره قال اسكارغوي سيف يعني مركا ان ادو او امركا سو ساراي امركا ساكو سو بخاي اسلامانتا او دقن غلاي بارستينا وي سوتا غريانا غرغري وا لو باريا الا يا انت هو كلا غاروريانا و سكونايا سومادان غرا مركا دي ميشي اسكلا سو دحدو يينو اركهينا غودهان مغالوينكا واوين اي تكريغا يونا كابيلابانيا ادو وخيالا كلو او مامولا اهنا و مغاعاباي دوقي مغالدا مقله ايو مخان كوري هدا مايرك ميال ليه جيري يو ادو وخيالنا وا لا مغاعاباي حاولوه مركا waxay u muuqdaan uun yaani sidii hoggaan Kanada loo gelin lahaa shacabka Tigreeg muhiimad dawrku waadiyad waata hadiba gobolkii xaal ku saayay oo dawladda hada ay doonayso in maamul ay magacowdo gobolkiina burbur xoog leh uu soo gaaray say suqaban iyadoo la leeyahay macnaha wixii hub aha ee lahayo waa in maaragtay la soo dhiiba haddana waxa weeye la leeyahay qofkii sharci ama maartay hub sharciyeysan haysta iyo kii aan haysan ba labadiiba say maartay noo noqonayaan isku mid ay noqon karaan tema waa waxan waxa weey waa uu nooc maartay xakamayn waa nooc maartay rabo dadka in gacan biran lagu qabto oo qof qori haysan karaaba oo tigre ah ma dadkan meesha jooga ayaa cayaba waa maleeshiyaadkii weey dadkan maleeshiyaadkii axmaarada haba lugta loo qabanaya maleeshiyaadkii axmaarada raba meesha in laga soo kiciyo oo maxan ku ilaahay to la soo en maarti liya tigreeg waa dhameysane tigre dambooyin ku soo duurina ma jiree qoriyihiin laga aruuri wax walba lagu sameeyay ka soo baxa meesha in la dhaha raba marka iyaguna ma yeelayaan meel laba socon guriyaha raban inay degaan ba noor wuxuu rabaa guri iyo islaan isku dhex jiro meesha ugu tagay inuu ka dhaldaro marka deewa arin maartay marka la yiraahdo kii sharciga ahaayay ka sharciga ahaayba hal la keeno xillina aan loo qabanin waa gacan bira ku qabasho weeyaan adeed bata abbi xayabaha caqabadaha iyo culaysaha wajahaya waxa kamid aha gobolkaas in maartay maamulkii dawladnimo loo dhameystiro oo gobol ismaamulayo oo dawladdii maamulku shaqeynayo uu noqdo معقول ما تهاي مدة كبر ما دام الدورة شحتة سنة تسعة ده بالويس أي كسر فولاد توبي إن مدة كابن قبل كاسي ما ممكن يصير لغود لما يستر وحسلوني وهر ما بدي الدورة شجع ما ده عيسى بقى وقبل كان جوني وقعد عيسى ما أشرتو قبل كان نكني يوحى أساسا ما يستر بس يجوي ومحن كل هذا ده نقدر بدي أنك سمارة بالحويني سولا ما عيرين إن مركي بالحويني هلا عيري تيب سقيم بتجي بحويان
مصطفى بالينوس مقعاب كوخ كميده دد كيني امبانتي لغي ميشل الى كي مدخوينها عبديلي اوغا تغي ويو كوي كلا اي سلا سوخين امبانتي تيم بحال ييري مصطفى مخانكو لوادا لو كيناي نينكان دورتا لو ييري ادونك الهنا نينكا اوغو نبعايان بو اها موغتا واي عبد ها نينكا اوغو نعبايان يو اها كيما انت لو كينا ليري دورتا دويغي سو دورتا انو كيناي بارمان كرو كوي غانتو ويتاغي ها كون كانو ماركا سيدي مارك او جوغان ليس عاد ما سو دوران مو حزبغانا كاميد مو سنهاي علب لاها حزب السراج ليري ادو اها كانو حزبنا كما تيرسانا واخ حزب ليري ادو ديغان كتغري كجيران ما جيران واخ دولادو كجيرتان ما جيران بارلمان مالا دد كتغريغا ملوبا اسريهو نو هوسيه ملو ماركا شقا ابور بلو سميساي ها دولادو سميساي شقا ابور بلو سميساي وكاسو تي اف تي وبحسنها ادي ماركا سؤال جاهد معقول ما تها ان معناها مامول دمهيسن دورشده كهر غوبلكا لو سميه اسغا سميسانيا لكن مامول حزبي اه حزبي ان لا دورانين دستور كيتوبيا وحا كو قوران حزبي ان لا دورانين دل يا ديغان ميد ما هوغامين كرو نيكنا حزبي وا ما هبا حزبينا وا لا عايري حزبي كلا او هدا دورشده كهر مارتايتو ان ترتم هيانا ما جيرو marka mar hadii uu xisb jirin kan ya meesha hukumaaya dawladda dhaxana uu wakiilato waana saas uu mareeytaayto madaxweynuhu ku yahay laakiin xisbiyada markay ay noqoto hadii bb la yiraahdo ma hukumi kara deegaanka tireega noqon tireega noqon meesha ay yaqaan weey hadda kan meesha laga yeeyay tabaanka isla markii saa u tagay meesha abi axmed wixii ugu horeeyay oo qabta xuli xamaarada meesha ka saar deegaamada ka saar bukuu billi sheekada xamaarada aan dhaafi maxaan ku leeyahay to kuwa ku dharaa buq haya maxaan ku leeyahay taraaya iyo walqeytiyana iyagana naga kaxay ha hadii kale waxa weeye de dibaata imaanin tima ha batkreb waxa noqonaysa batkreban kusoo duulay dhahab buli di kooxdi tiibeer fadhi jeedeen iyo hadii tikre loo jeeday weena kala cadaataa buli hadii tikre loo jeedeen di aanu batkreb aanahay hadii kale tiibeer fadhi loo jeedeen de tiibeer fadhi nimanka maxaa ka yaala meeshan meeska tagaan ha soo tiibeer fadhi lama ridin ha tiibeer fadhi ninkii raba duurka ku raadsaday laakiin magaalooyinka naga baxaan marka waxa weeyaan waxyaal badan baad uu iska soo bixbixi doona caqabadaha iyo hawlaha maamulku inta badan waxa weeye dhib hadda kama imaanayo ninka intii doorasho laga gaaray isaga meesha joogaya maalinkii doorasho laga gaarana ee ahzaab baa tartamaysa ahzaabta tartamaysa isagu bb buu noqonaya xisbiga bb ee maxaan ku leeyahay deegaanka tikreega iyo isagu madax u noqon doona markuu xisbigaasi guuleystana de madaxweyne rasmi ah iyo noqoni marka muhiimadda waxay tahay hadda in maareeyta xaaladda deegaanka tikreega dawladdu dadaal xoog leh ay ugu jirto sidii maxaan ku leeyahay ta systemki dawliga ah iyo hanaankii maareeyta sharci loogu soo dabaali lahaa dimeesha iska soo baxdana oo fiirineyna insha Allah taa aad u maasiin jaamac waa hagaag dawadayaal qodobkan intaas ay ku soo gaba gabeenna tan iyo kulan dambe sidaas iyo nabad galiyo.